وزارده waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku qabatay munaasabad lagu dhaafurayay nidaamka maamulida tacliinta sare ee Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaradda iyo kan tacliinta sare, hoggaanka jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay dhaafurkan. Barnaamijkan ayaa noqon doono mid lagu ogaanayo xogta ardayda, macallimiinta, shaqaalaha goobaha waxbarashada dalka. Nidaamka maamulida tacliinta sare ayaa isku duwaya maamulka waxbarashada sida uu sheegay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan. برنامج لغو ده فرايو برنامج مقدر لسوغاي او تعليم تسر لويدين اي تعليم تسر محالو ندامي واي واوقتهين وزارد وحبر الشدة مركي دولة دينا نقابر مرتي هل جامعة دا جرتي جامعة امد دا جرتي جامعة دا او شرعي يدي دولة اي دجس لكن بمركدب وحايمت برايبت ومركي وران لغو تلقلم إن شرعي إن لو سميه جامعة دي دولة دا جامعة دي معاكلها هي كرا تاسا وحي كانتي إن مدة لسو جيتم إن شرعي لو هلو جامعة دها وحلو كنترول كدونا جامعة دها قار أهان ردقاق أرضيق وجامعة دي سو جلايو يهرك ومرايو أيا آد أهو بدن إيو دتك جامعة دا كان نقونا يا معلمين تهرركو دا قيبي كيهين iyo waxa kale oo maareeytay muhiim ah ardayga markuu soo galay jaamacadda waxa uu ku soo galayo in xoog la saaro iyo markii qalinjibinta dhacays lafteeda in la hubsado shahaadada ardayga inay ku jirto systemka gudoomiyaha ku xigeenka isutaga jaamacadaha dalka ahna gudoomiyaha jaamacadda Plasma Dr. Xasan Kaafi ayaa soo dhaweeyay barnaamijka lagu nidaaminayo tacliinta sare ee dalka noloshii iyo wax kasta ama bangi ha ahaato ama ha ahaato adeeg caafimaad ama ha ahaato adeeg waxbarasho maanta waa digital marka in la digital gareeyo waxay accuracy ay yaani sax ahaanta sheega ay aad u sugeysaa waan soo dhaweynayna dhammaan dadkii shaqada qabtana waa u mahad celinayna jaamacadaha insha Allah idin garab taagan yihiin waxyaabaha ka dhiman ama commentiyada kalena tiimka farsamada insha Allah la wadaageyna wasiirada dawladda wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in barnaamijkan uu fududeynayo in ardayda dalka dibadiisa aadaya la helo xogtooda waxbarasho ana waxay sidoo kale fududeyn doontaa xiriirka aan la leenahay jaamacadaha dibadda ana si fudud ayaa loo heli doonaa xogta ardaydeena ana waxayna ka mid tahay waxyaabaha naga go'na in aan xal u helno waan uga mahadcelinaynaa jaamacadaha waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan bahda tacliinta sare ee dalka ana kuwaas oo nala qaatay in baahidan si degdeg ah aan uga jawaabno aan ka dhigno waxyaabaha ugu horeeya ajendayaasha ugu horeeya ee wasaaradda leedahay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdul Qaadir oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyay jaamacadihii ka qayb galay sidii loo heli lahaa nidaamkan sidoo kalena wuxuu sheegay in wixii ka dhinaadana wasaaradda ay ku dari doonto runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaamacadda umadda iyo midowga jaamacadda iyo jaamacadii iska xil qaamay bilowga hore ee mashruucan in ay ka qayb qaataan si macluumaadka loo baahan yahay in barnaamijka lagu saleeyo ay u noqoto wax iyaga ka timid ee aanay ahayn un dad injineer oo meel inta iska galay oo arkay waxaan inay fiican yihiin oo sidaas u qoray marka wixii adinka aad dalbateen oo aad u aragteen inuu yahay macluumaadka munaasabka ayuu ku saleysay haddii meelaha qaar ay dhiman yihiinna waxaa jirta fursad ah in waxaas la sii horumariyo anigu detailska barnaamijka iyo tafaasiishii soo dhan ayaan fiirsaday wiigii la soo dhaafay runtii aad iyo aad bay macluumaad badan oo munaasaba ay ugu jiraan waxaa la isku dayay in uu fududaado oo macluumaad caajis keliya cidda macluumaadka soo buuxinaysa aysan ku jirin macluumaad aan la heli karin ama helitaankeeda uu culays yahay inaanay ku jirin baa la isku dayay intii suuragal ah si waxa asaasiga ee loo helo kadib baa laga yaabaa in waxyaabo kaleeto oo tafaasiil ah marxalado kaleento la helo ama loo baahdo Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho